كابتن وا انساين شورت اي لو يقانا ماكس فاليو و 65585 وعدد كذا و 2 بايت اي حريسا ميموري الوكيشن كمسكح الكمبيوتر كان 0 اي ككعسا الا اي كور اي اسعونيسا 2 باور 16 هذا ماركات في ريسيت و فاليو كو سو بخا اي و خن نكونايا 65536 وان كماركا مينيمم كذا اي 0 ماكسيمم كذا و الا اي 35 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبد الرزاق عبد الكسور هذا كوبي عقونت هذا بحنقاذن هنا عشر كينا C language size of unlimited of data type أيهو سابسين عشر كينا لابد أنقب هنا قاذن دوما What is size of? What is size of? محوي هاي Size of is a representation form of integer قاب integer أيهو حصوبان ديگاه and return its output kisna size ka ayaa wuxuu noqdaa different types noocyo kala duwan si below bal aan aragna qayba hoose wuxuu noqdaa number 1 variable doorsoome data type nooc oo data ah iyo expression iyo wuxuu noqdaa pointer marka afartaas qayb ayuu noqdaa horta size of haddana waan gudub galeena waa arkeena si practical ah iyo theory labada What is the limit of data type? حددك النوعية داتا دا محيطها مركا. انت اللي اقول لي هاي وحدد انت هاي. Data, limit is data type. Limit is كأيا وحو يهورت data type. نوعي سوى نوع من الداتا. Is a header file. وانا header file. Header file عشر هران عشر كعشر كوري ايان كسو شرحي. و limit is dot h. و header file مركا هوري. Okay, marka wana predefined variable swa wa dorsomial oo hore lo fixi gareeyay waaye marka wuxuu noqonayaa wa global we can access it anywhere in C meel kasta ayaan ka soo qaban karnaa ama local an kasta ayaan ka soo qaban karnaa wana constant we can't modify constant y we can't modify wax madufka ah ama bedelna kuma sameyn karno limits.h wa header file wana global variables signed short limits.h marka dana signed wa circle ka memory allocation shortan wa data type ki limits.h wa header file ki wana global variables short marka dana wa data type marka waxay qaadanaysa short min oo ah minimum iyo short maximum int markaan u imaana int minimum iyo int maximum waa halka short ay tahay shrt halka ay ka tahay waa int waa halkaas aniga qalday waa int max long markaan imaanan waa long minimum iyo long maximum ugu yaraan ugu badnaan adadka waa okay char markaan dhahan halkaan char ay ku qoran tahay waa character ki xaraf ay u taagan tahay waa char min your char max wa global variables okay markaan u imaano dhankan unsigned aan u imaanan unsigned short limits waxay xareysa horta positive signed no waa negative iyo positive ay xareysa was circle ka memory allocation ka maskaxda computer ku way ashir kor ayaan ku sharxay marka practical ayaan qaybtan ku qaadanina short qaybtan wax minimum malaha value wa maximum wa positive okay ay xareysa 0 ay ka bilaabaneysa wa maximum taatan u ayad usoo qaadanaysa ushrt oo ah unsigned short maximum value ay u taagan tahay dhamaan macnaha u ayad ka hormarinaysa haddana baratki yar ayaan qaadanayna ku fiirinayna okay waxaan u baahanahay hash include wa soo sharxay ashirki hore ay ku jirtaa waa header file-ki standard in output .h waa header files library okay waxaan u baahanahay int main parentheses curly brackets okay halkan ayaa marka waxaan leenahay char oo
identifier or variable kuhan qaadan ina si halkana short oo idana data type ki waxaan siinayna s declaration to identifier waxaan leena marka output ka printf markaan dheeno waxaan u baahanahay size waxaan u baahanahay size of car a character ayaan u baahanahay kadib waxaan siinayna percentage d markaan dheeno byte sababtoo size aan u baahanahay inta byte mugga ay qaadayso kadib slash n comma wa backslash n haddaba halkaan waxaan leenahay size of markaan aan expression halkaan way data type ahaan oo soo qoran type ahaan oo soo qaban karnaa ama float ama waxaan doonaa laakiin halkaan hadda waxaan gelinaynaa c oo ah doorsoomihii okay qaybtan marka run also halkaan marka t ayaa inoogu jirta okay haddaba one byte waa characterka one byte ayuu xareeyay okay kar waa aragnay one byte waaye muggeeda waa fahmay waxaan u baahannay hadda printf waxaan leenahay size of short ayaan u baahannahay short ayaan u baahannahay sizekeeda inta muggeeda ah qaadkeeda percentage d oo format specifier ahaan aan usoo qaadanayna kadib halkan waxaan leenahay byte maadaama two bytes ay tahay short muggeeda halkan s aan iska gelina bytes aan ka dhigayna stas kadib waxaan leenahay size of waxaana siisaa short st ahaan usoo qabo s ahaan ayaan usoo qabanaynaa marka short cashirka hore ayaan kusoo baranay muggeedu waa two bytes okay haddaba waxaan leenahay printf markaan dheeno size of waxaan u baahanahay float halkan nooguma xusno laakiin data type ahaan ayaan usoo qaadanayna specifier ahaana percentage d ayaan siinayna f ma isticmaalayno kadib waxaan rabnaa byte kadib s halkan noo geli bytes waaye okay back slash n qaybtan slash n le new line kale si aan ugu darno kadib waxaan u baahanahay size expression halkan waxaan siinayna marka float data type ahaan ayaan usoo qabanaynaa okay sidaan hore usoo baranay okay size of characterka waa one byte short data waa data typekan waa integer waa two bytes cashirka hore ku jirta hadda sharxa deer ma galaayo floatna waa four bytes muggeeda okay limits ayaan rabnaa inaan wax ka ogaan limitska ayaan haddana fiirinaynaa okay limitska waxaan leenahay waxaan dhehaynaa printf waxaan rabnaa signet orta memory allocationka qaybtan waxaan u sheeganayaana signet inuu yahay circleka allocationka memoryga short data typekan inuu yahay waxaanu u baahannahay minimum value-geeda ayaan u baahanahay leenahay kadib format specifier waxaan siinaynaa percentage d slash n new line kudar soo xir kadib waa global inuu yahay u sheegayna marka short minimum ayaan u baahanahay okay halkan marka error ayuuna siinayaa haddaanan limits header waa header file waa in aan halkan hash include aan gelina limits kan hadda soo aragnay waa in aan siina header file-ka limits .h waa header file qaybtaas okay value-gan oo signet marka muxuu yahay memory allocation-ka waa negative signet waa horta circle-ka memory-ga oo maskaxda computer-ka short waa datada nooceeda data type-ka minimum value-ga oo lagu xareyn kara ayaa wuxuu yahay negative 22768 okay waa 2 byte-ki oo la qeybiyay cashirka hore ayaan kusoo qaadanay okay maximum-na waa u baahannahay inta ugu badnaan lagu xareyn karo okay waxaan u baahannaa leenahay signet circle-ka memory-ga
انت وبدن عدد او شورت داتا تايب لو حرين كرو ماكس فاليو اوكي فورمات سبيسيفاير و بسنتي دي سلاش ان نيو لاين سي قرالك سكودرن كديب جلوبال فاريبل كو حنلان هاي شورت ماكس نسي اي ام لان هاي اوكي قيب تسمع داما مينيمم كنيجاتيف ونسي قيب تانو حنسي 32,767 Okay. Horan also shall high ashir kora a kujirta dad and less on Okay. What two bite all sign it aya loya kana? Wa. Okay. Unsigned, I am fearing. Brint F. From now, Markan signed. Sign it, Markan then. Short max value عددك ugu badan ayaan u baahanahay okay format specifier waxaan seenayna percentage d ayaan seenayna slash n kadib sida hadda aan halkan ku soo sharxay ma qaato wax la dhahayo minimum maba jirto u s h r t hadda max ay ikente haddan underscore wa must in a raa'i min anda computer kuma yaqaan ma baso qabanay wa maximum oo kali ay leedahay wa unsigned because 0 ay ka bilaabanaysa 2 bytes ka illa 65000 kor ay u xareenaysa wa aragna hada wa signed ka wa circle ka memory allocation ka wa ay ku xareenayso short wa data type ka max value wa adadka ugu badan lagu xareen karo wa 2 bytes wa 2 per wa hisaab aan hadan u sheego wa 2 power 16 oo qiimaha uu noqonayo 65535 36 ayuu noqonayaa laakiin 0 ayaa ku qarsan oo minimum ahaan u taagan marka 35 ayuu noqonayaa 2 power 6 divide 2 markii la dhahana waxay keenaysaa negative 2700 qaybti kor oo laba loo qaybiyo waa negative 32 ga arkaysid iyo positive 32 ga waa 2 byte 65000 kan oo laba loo qaybiyo waa half iyo half signed ay noqonayaan qaybti kore qaybtan waa unsigned waa halkan signed aniga aan ku qoray sorry halkan waa in aan dhahna unsigned qaybtan waa unsigned short ayaa loo yaqaanaa max value waa 65,585 waa cadadkeeda waa 2 byte ayaa xareysa memory allocation ka maskaxda computerka 0 ayay ka kicisaa ilaa ay kor ayay u soconaysaa 2 power 16 hadda markaad fiirisid waa value ku soo baxay ee wuxuu noqonayaa 65,536 1 ka marka minimum keeda ayaa 0 ah maximum keeda waa ilaa 35 marka waan ka meesho ayuu ku qarsayn divide 2 markii la dhahan signed ay noqonay qaybta kore labadaas midna negative wada midna positive marka sidaas aan ogaano qaybtan short marka wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh